warbaahinta madaxa banaan ee ka hawlgashay guud ahaanba gobolkani Kabiile ayaa maanta waxa ay cambaareeyeen xariga lagula kacay laba wariye oo ka hawlgali jiray gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada madaxda gobolka Saaxil ee Berbera. Labadan wariye oo ka hawlgali jiray TV-ga caalamiga ah Aerial iyo waliba telefishinka caalamiga ah Sab TV ee gobolkaasi Saaxil, sidoo kalena waxa ay warbaahintani cambaareeyeen maayarka magaalada madaxda gobolkaasi Saaxil oo ay ku tilmaameen shakhsi isagu caadeystay xariga lagula kaco warbaahinta madaxa banaan ee ka hawlgashay gobolkaasi. Waxaanay baaq dheer u direen madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalkani jamhuuriyadda Soomaaliland. Saxafiyiintani oo ka hadlaya amuurahaasi ayaa waxa hadaladoodii ka mid ahaa ka hadlaya isla markaasina aan aada uga cambaareynaya xariga tacadiga ah iyo cagajugleynta iyo caburinta uu caadeystay cabdishakuur cidar-cidarra ah ku xidhan isla markaasina waqtigan xabsi ugu jira. Saxafiyiinta haddaba waxaan ku soo gebagabeyn leh hohoy saxafiyiin hurudoy halyeeyada uu kula kacay Axmed Saciid Maxamed iyo Cabdiraxmaan. Saxafiyiinta Soomaaliland, saxafiyiinta Soomaaliland mar waxaan idhaahdaa waa horumarka Soomaaliland, marna anigu waxaan isidhaahdaa waa cadowga Soomaaliland. Waayo waxaan nuwada arkaynay sida ay u baahinayeen dabacsaar iyo sida ay uga gaadiyeen saxafiyiinta caaga jugleynta iyo caburinta lagu hayo isla markaasina uu cabdishakuur cidin uu caaga jugleynta kula kacay, kuwaasi oo fashradii hurudoy haad baa cunayay hurudoy haliyeeyadaadii hurudoy waa hurdada ka kaco bal hadda in uun damiiryaasha haddii kale maalinba mid yaa wallaahi laydi farataysan. Aada iyo aada u cambaarayno xadhigga lagula kacay iyo tacadiga saxafiyiinta Berbera ee gobolka Saaxil ee u geystay xadhiggaasi maayarka magaaladaas Masar Cabdi. Waxaan leenahay sida ugu dhaqsaha badan ee nimadaasi saxafiyiinta hurriyadoodii u soo celiyay waa labada inan ee ka hawlgala TV-ga Saab iyo TV-ga Aerial ee magaaladaasi Saaxil. Waxay soo tabiyeen war xaqiiqa oo ka hadlaya boobka lagu hayo dhulkii Berbera ee ugu degdega badan leh uu soo daayo xadhigoodana waxaan u aragnaa mid xaqdaraa oo sharciga baal marsan ee lagu soo wariyaha Berbera. Waxaan leenahay maayarka Berbera ha lagu soo noqdo xaqa. Haddii aanu nahay warbaahinta gobolka Kabiile, waxaanu si weyn u cambaareynaynaa xadhigga uu maayarka Berbera kula kacay wariyaasha ka hawlgalaa magaalada Berbera oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cige iyo Axmed Maxamed Saciid oo ka kala hawlgalaa TV-ga Saab iyo Aerial. Inamadaasi waxay soo tabiyeen warar xaqiiqa, waxay soo tabiyeen dhulkii danta guud ahaa oo maayarka Berberaad uu si dan gaar u isticmaalayo cuddu doonan uu ka iibinayo. Waxay soo tabiyeen oo aanu TV-yada ka daawanay war xaqiiqa haddii uu doonayay inuu cid xidho cidda waxa sheegay samukuraa soo cadday digri kara wariyihii wuxuu gudbiyey hadalkii dadku ay ku dhawaaqeen xog buu gudbiyey isagu oreedi dadkii hadlayna way joogaan. Muxuu markaa bal waayahe muxuu ku haystaa mase caburi saxaafadeed maa maayar Berbera kow maaha oo labo maaha oo saddex maaha inamada intu xiday anagoo ah warbaahinta ka hawlgasha gobolkani Kabiile waxaan maanta halkan kaga hadlaynaa xadhigga lagula kacay wariyeyaasha ku xidhan gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera oo kale ah laba wariye oo ka kala hawlgala TV-ga caalamiga ah Aerial iyo TV-ga Sab TV. waxaan u sheegaynaa maayarka magaalada Berbera inuu xorriyadoodii u soo celiyo labada wariye ee uu ku xadgudbay ama uu cadaaladda uu mariyo oo uu horkeeno maxkamadda cadaaladda. haddii aanu nahay saxafiyiinta ka hawlgala guud ahaanba dalka jamhuuriyadda Soomaaliland, waxaanu ogolnahay maanu raali ka nahay wax allaala wixii intigiska saxaafadda ka baxsan ee lagu dhaqaaqo inaan inala kaga tegin, annaguna kaga tegin miyna wixii khaladaada ee ay maamulku isdaba marinaysaa. waxaanu maanta halkan isugu nignay inaanu ka hadalno labada saxafi ee kala hawlgala TV-ga Sab TV, Aerial TV ee uu sida xaqdarada u xidhay maayarka caasimadda Berbera Master Cidin. waxaan leenahay maayarka Berbera sifihii sharciga u soo mar saxafiyiintaasi, waayo sababta u xidhay waa sifo qaldan oo sharciga baal marsan. inta ka hawlgala gobolka Kabiile waxaanu halkan ka cambaareynaa xadhigga wariyeyaasha Axmed Saciid Maxamed iyo wariyaha kale ee ka hawlgala Axmed Saciid Maxamed oo ka hawlgala telefishinka Aerial, Cabdiraxmaan Maxamed Cige oo ka hawlgala telefishinka Saab. waxaan leenahay maayarka Berbera kulma yaaban oo waxaa markii koowaad maaha, markii labaad maaha, markii saddexaad maaha. wariyeyaashu waxay soo sheegeen wax xaqiiqa oo jira
ilaahay iyo umadiisu waa ku arkaysa inaad baasha faraha kula jirto anagu waxaanu ku leenahay aad iyo aad baan u cambaaraynaa xadhigga wariyaasha lagula kacay maayalka barbaro waxaan leenahay waxaagiibaad soo celcelinaysaa saa ugu dhaqsaha badan annagoo warbaahinta gobol ka howlgasha annagoo warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha gobolka gebile waxaan maanta halkan ka cambaaraynaynaa xadhigga labada wariye ee ku xidhan magaalada berbera wariyihii telefishinka saab t v iyo wariyihii telefishinka caalamiga ee ariel t v waa cilmi maxamed jaamac fugan aragga xorta star t v gobol